dhowaan wasaaraddu waxay soo bandhigtay natiijada qiimeyn ay ku sameysay jaamacadaha dalka ka jira, oo ay soo bandhigtay liis ay sheegtay inay ka gudbeen qiimeyntii la sameeyey. Qiimeyntaas waddan noocee ah loo maray? Imise jaamacad ayaase ilaa iyo hadda u suurta gashay inay ka gudubto qiimeyntaas? Waa su-aal aad muhiim u ah. Dabcan waddanka saad la socotaba wuxuu hal jaamacad ayuu lahaa, oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo markaa ka diiwaan gashan adduunka oo dhan oo la yaqaanay inay tahay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Burbur kadib wixii loo gaaray 1997 ayaa waxaa soo bilowday jaamacada private ah inay dalka ka hana qaadaan. Dabcan waxay noqotay marka dabcan institutionadeenoo dalku aada u daciif u ahaa ama qaarkood markaas aysan jirin, yaa waxay noqotay inay kala hormaraan jaamacadihii la furi lahaa ama kriteriyada lagu furi lahaa, loo diyaarin lahaa, iyo dabcan jaamacadihii. Waxaa marka hormaray institutionadii iyagoon raacaynin nidaamkii loogu talagalay in jaamacad lagu furo. Waxay noqotay marka in wasaaraddii ay kusoo koobantay warkeeda, okay, haddaad la timaado intaan diiwaangelin ayaa idin sameynana, laakiin macnaheeda accreditation ma ah ama ictiraaf ma ah. Taas ayaa waxay gaartay dalka inuu yeesho 169 jaamacadood in la diiwaangeliyo oo dalka oo dhan ka kooban. Marka waxay noqotay in 169 jaamacadood mar ka dambeyso, dabcan saad ogtahayna probleemada sidii u kala horreeyaan ayaa loo xaliyaa. Waddanka waagii hore waxaa aada loogu mashquuli jiray ardayga Soomaaliyeedu fasalka koowaad ama fasalka sideedaad inta u dhexeysa dhigta sidee waxbarasho loogu helaa marbay noo taagnay, secondariga sideen u xoojinaa marbay noo taagnay. Waxaan soo gaarnay marka xilligii jaamacadaha laftooda la fiirin lahaa, waxay noqotay marka in la helo hay-addii tacliinta sare, maxaa yeelay wasaaraddu waxay ka koobantahay waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxay noqotay marka in la helo guddi iyo nidaamkii jaamacadahan lagu qiimeyn lahaa in la sameeyo. Waxaan la shirnay jaamacadihii 2019-18 waxaan u sheegnay wasaaradda inta sharciga uu ka dhammaystirmayo inay ku dhawaaqi doonto guddi tacliin sare, kuwaasoo lagu soo xuli doono khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo. Isla markaana waxaa loo soo bandhigay nidaamkii qiimeynta loogu sameyn lahaa, annagoo mar walba tixgelinayna duruufta dalka uu ku jiro iyo waxa looga baahan yahay inay ogaadaan. Dabcan shirar badan oo isdaba jooga iyo bandhigaad badan waxaan u bilowday brosoyskii. Brosoyska wuxuu soo bilowday 2019-20 bilowgiisu bilowday. Markaasoo aan ku bilownay inaan dhahno horta jaamacadaha dalka ka jira profilekiina iyo nidaamkiina soo dira, maxaa yeelay jaamacad dalka dhisan oo private-ka ah waxay u kala qaybsan yihiin dhowr jaamacad. Jaamacad ummadda waa garanay, waa jaamacad dowli ah, jaamacad ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira marka jaamacada foundation ay abuureen oo ah matalan jaamacado foundation ay wax isugu dareen oo aan ognahay beeska jaamacadahaas iyo mustaqbalkooda inay leeyihiin. Jaamacado waxaa jira sameeyey rag ganacsata ama business oo iyagoo business ay leeyihiin oo aan ognahay jaamacadda mustaqbalkeeda dhaqaale iyo meesha uu gaaray. Waxaa jira jaamacado dad shaqsiyaada ay sameeyeen. Marka waxaan si aan horta u ogaano waxaa loo diyaariyey foomam inay jaamacada harto aan ogaano, taas oo aan ka dalbanayno jaamacadda ma foundation ba, jaamacadda ma private shaqsi aha, jaamacadda ma dad ganacsatada maalgeliyey oo aan ogaan karno. Taa markii noo kala cadaatay waxaa noo soo baxday inaan ogaano marka macluumaad la yahdo ayaga inta u dirnay inaan qiimeyn isku soo sameeyo. Oo qiimeynta maxay ka koobantay? Boorka jaamacadda ay leedahay, waxaan qiimeynaynaa maamulka jaamacadda iyo structureka jaamacadda ay leedahay. Ma yahay boorka marka laga soo tago gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, dabcan qualificationka ay leeyihiin, khibradda ay u leeyihiin, macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga, matalan inta kuliyadooda ka furan macalimiinta jaamacadda ka dhiga, oo haddii la yahay kuliyadda caafimaadka inaan fiirino kuliyadda caafimaadka oo laga rabo inay soo saarto arday daaweynaya ummadda Soomaaliyeed ma yaalaan agabka loogu talagalay? Yacni ma gaarsiisan yihiin inay level dhakhtar soo saaraan? Macalimiinta wax ka dhigaya ma yihiin kuwo khibrad u leh? Dabcan jaamacadda marka wax laga dhigayo waxaan ka rabnaa ardayga bachelorka qofku wax baraya inuu yahay qof master iyo wax ka sarreeya haysta, masterka haysta laftiisa inuu darajada gaara bare, inuu kaaliya bare gaaro, inuu kasii sara maro oo professor uu gaaro, dabcan waxaasoo dhan. Marka waxaan ku leeyahay jaamacadihii guddiga shaqadooda bilowdeen waxaa loo kala diray jaamacadihii dalka oo laleeyahay isa soo qiimeeyay idinka marka hore noo soo dira. Kadib markay soo direen waa wejiga labaad, yaa waxaan u dirnay guddigii yaa qiimeyntooda soo samaystay jaamacadihii tageen. Waxay marka sameeyeen wax la yidhaahdo checklist. Waxaad ii sheegtay kuliyadda caafimaadka inuu intaasoo professor ay ka dhigaan, waxaan u baahnay professor hebel iyo professor hebel accreditationkooda iyo waxaan u baahnay CV-yadooda. Faylasha waxaan rabaa macalimiinta kaloo dhigtay inaan qiimeyn ku sameeyo. Qalabka idin yaalla
هذا إسبتال ليه ذهين أو ليه ذهين جامعة دو حيلة ذي يونيفرسيتي هوسبيتال إن إسبتال كنا لقيه أن شو أرجنو لخاطير تكهول كش أنا أرجنو يعني نظام نوع شو كلا إيه الله مري كدي بحناص وبحذي إن قيمين وصمي مركل شو قاعدو قيمين تادي وحقدم بيسي إيفيدنس بيس إن لا تقو أولي هذا أنت صار إيش صدرت سحميها حد إيش كت تون معلن ومتك ويا بي إيش دينو جامعة دو حكلي مهلي كرا دوكيمنت جودي ما يكل شيء كرتا ملكول مكرنا مرك تي مركل لما رأي أيها حساب بحدي ويران استاندر كأن أودجينه طبعا ولو واحد أمسنا أنا جام على هذا الكلام أنا إني شقح حول أقول منته لكن كمان تجينا مرة ربع ظروف تدلك وكجرم حيا لي ملا متيجي كرنا وده ماذا استابيليتي كأما استقرار كأما نبدأ هيستي وقولي وتوس دجال هذا كده عن سيد جيبوتي كينيا يو إثيوبيا يو إريتريا يو دولة كورن السودان يو ملا متيجي كرنا أنا جم حنكون بس كرينا إني وده دجال كصعب حيا أباهن إن جام على هذا كرلو قاعدو meelaha qarqood wasaaradda ay ka caawiso meelaha qarqood looga digo meelaha qarqood ma taqaanay deginina laga siiyo markii noo soo baxday ayaa waxay noqdeen 41 kan jaamacado in ay ka gudbeen wajiga koobaad oo macnaheedu yahay jaamacad walba waxay haystaa qiimeyn gaar ah for example jaamacada qarqood waxay gudbeen 180 qarqood 170 oo ah average ki ugu badna kadib maxaa hoos yaala jaamacad walba waxa loo diray warqad gooni oo la leeyahay intaas soo gudbisay wali waxa ka dhiman 1 2 3 4 ku aan soo gaaray laftooda warqada loo diray waxa leeyahay waxa idin dhiman intaas process kan marka waa process aan islaay waqti u qaadan doona oo laga yaabo sanadka soo socda qiimeynta marka la sameeyo 41 kan ku ka jira laga yaabo inay hoos u dhacaan kuwa hadda aan soo gelin fursad u helin baa laga yaabo inay soo galaan waana nidaamka lagu cabbiray jaamacada wax kale ee Soomaaliya kaliya ku koobana ma aha ka dowlad ahaan dabcan dowladaha aan la macaamilno waa nidaam ay isticmaalaan adduunka dhan laga isticmaala marka waxaan rabaa umada Soomaaliyeed gaar ahaan institutionada jaamacadaha wasaaradda la shaqeeya inay ku niyad samaadaan waa barnaamij tayeynta waxbarashada tacliinta sare loogu talagalay waa barnaamij aan rabno in lagu aamino waxbarashada dalka waa barnaamij aan dowladaha nala macaamila ay muddo ku soo celceliyeen inay helaan waddankan jaamacadihiisa waa mu'taraf kuwa mu'taraf ahayn laakiin waxaan mar walba u sheegnaa dal burbur ka soo baxay tayada waxbarashada kor u sii socoto waxaan rajaynaynaa marka mar mar ka dambeyso inaan kor u sii qaadno in jaamacadahan tirada badan oo wali aan ku qanacsanayn in mar marka dambe isii kala haraan in la gaaro in jaamacadaha ayaga dhexdooda ay tartamaan oo aan helno jaamacada A ah iyo jaamacada B ah iyo jaamacada C ah laakiin ay ku timaado nidaam daahfurnaana oo la isla xisaabtami karo oo jaamacadaha aan qiimeyn haddii cabasho qabaan xataa si publiga inta u hor fadhiisana aan ummadda u soo bandhigi karo.